dhaxeeyay ee barxasuustaada dib u yareeyay habeenkii cadan niidiga ahaa ee suuqina horeeyay aroortii xigtay iyo beeraha afgooyay wixii aan ku siday soo ma xasuusatid aamina geed weyn baan maalintaas isla halkaas ku abqaalnay oo xeedada ugu taagnay erayadii quruxda badnaa ee aynu isku baranay iyo insha allah wadaadiimiyadii lowday maalin aynu yar kala fogaanay sida ilmo yar oo abaydin ah amaba shuux arooriyaad inay ilmadu ka gobolahayd ban xasuustaa iyo sidii aan kolba kaaga tirayay hiin raag baa kuu dheeraa gudahaaga ka yeedhay ilmadaas hiba tiqaysaa bilaashu ma ay socon laakiin iminka waad ilowday anigu sidaada kolkii aynu kala dhaqaaqnayba sidaas fudud kuma ilaawin waayo geedkii aad qalbigiiga ku dhex beertayba neecawda xasuustaadu caleemihiisa kolba dhan dabayshu kaga imanaysay markaasay igu adkeed inaan ka lido sida micidaabeesada ayada arami igu reebtay oo aan ka joogilaa utun kaar badan ayaa unaha igaga taagnayd naftuna way igu jirtay uun adiga miya judhiiba raaxaad duun baad iska gashay oo malaha imaba aad tabin kolkiiba waad jartay geedkii aan muddada dhan qalbigaaga ku dheebayay waxbaan soo ogahay waxaad igu nacday doqon maaha nin liitaa dirac maaha ninkii ladan maaha dahab iyo lacageh kalgacaylku waa dooh hal mid saan kuu sheego ma nin aad adigu abuuratay baa jira ka iga dambeeyey ee aad iga raacday ogow oo waa aadami waxa uu kuu geysan karaa wixii eed ahaa ee aad igu fashay oo kale wax nafs la yidhaahdo baa jira oo aan neexan ee bal aan eegno aayaha halka awrku kugu furo aniga miya samirkii nebi ayuub baan ku adkaysan doonaa xaalkaagana ilqoorkan ka sii eegi doonaa dhaqaaqin hadalkayga ha u fahmin canaan xitaa haddii aad u fahantay intan aan hadda ku odhanayo kaga maydho hal qaacido qabso weligaa qofkii laga daba hadlaayay waa mid dan weyn laga lahaa waa mid ay adag tahay in si fudud looga hadho sidaas aawadeed baa looga daba calaacalaa xareeddu kolka ay cirka ka soo dhacdo ee durduradu rugmadaan ee arligu doog isqabsado ee ugbaadoobo ee weli cirku cusub yahay ee daruurtiina iyada oo cartamaysa kolba dhan u dilaamayso ubax iyo man kaymaha ka dararay waagii oo dilaacay dayax iyo xidigaha oo wada siraadan buurtii daalo iyo abuur kasta oo bilic loo sheego ayaad iiga qurux badnayd intii uusan xidhiirkeennu saraanseerin laabta waxaad u ahayd diirimaad iyo daawo waa sababtaan hablo oo dhan uga oo ay waa isla sababta aan daraynkaygii oo dhan ku wada siiyey dhakhaatiirta kismafaneeddu waxay sheegaan in laga wacan yahay in aad qof iswada siiso se anigu taladaas dhegaha ayaan ka furaystay aawada qaayaha gubbad ka ahayd quruxdana xoora lacayn haddii waqtiina kala wado maxayga lilaahi ah in aanan kuu dudayn kuuna dudi doonin ee aan laabta kaa sii dayn doono weliba ducana kugu dari doono ninkaas calfataan ee kugu gacan dambeeya uun aan xoogaa dardaaran ah siiyo nin yahuudadnimadu waa qiimo aada u weyn marba haddii aad aamina gacanta ku dhigtay ugu horrayn deji guri sana leh oo aad soo saamisay weligeediyaysan daranyoon oo dhan walba maryaha barowga ah iyo dahabka ha ka yaaleen dabadda iyo gudahaba meelaha la daawado ee dalxiiska loo tago ha ildoogsateege wax dibin daabiyo ah yaysan kaa tirsan xitaa hadalka aad ku dhacayso ka soo shaandhe waa duriyad xalaale waalidkeenna daadihi intaas aan kuu sheegay haddii aad awoodi weydo dhan dhaqaale weligeed buu jiray nin ragee dantu ceeb u yeeshay ee soo doono wax kasta oo aad iga baahato aniga kuula diyaaraha oo xilkaas iskay isu saaray
هدي عاد انتا ستيدو او آمن ايغا دايعان تواقان وانان كوبو دعوي يكن غمري ودو هقول يا لدهب كنا برستان حفوني يدري من خيل دي وانين قدهم فانك إيسوغان تكولة شري لغة بدن وحاوها اسكفلن أه أبوان هوبل ملحميست إيه موسيشن با هنوني إساغو فانك ما سو دونان إيه فانك عيا إساغ سو جيتين هزي سوسيدة فنانين تاكالي معاها أو كلي أه جعيل إيه حل حل شديس وحا إيسوغو جران وانقود تقن وعيقلين جعيل سياسات يودين عيا بدن وفنان وين أو كحرقودة سمين تأريا دا إيه ساري دلحن كبا ومبا بيها لوعب با وما تانا قاچو كل كاد ديگي سانيسو انك بادن انتا آد إريادا ديگي سانيسو وحاد لا أشقرا ريسا لحنك كولارن كلاو فرش حمدي سعد كأرك كرتا وأنك أنت بدن هسي سعد كسهيلسو هم باقي ذا كل الدوان خيال كل جوسو بندقو وأنك مركب أودانو كرقريو شمبر كلبا لحد لا وراقنا أوديبتا سوحا كميدا علميقا هالغو ديجي عقليا كاشبا ليولي وقا عيدو وين او مدن ان لغقرو ميل ايسان ولي يتكلم ummadii oo kala qoqoban oo mid waliba cudurka qabyaaladu kubcid la ku agjoogsaday oo aan hadana is amaan gelinay ee intaas uu nis heefaysa ayaa u leeyahay dalkii idinka daribay bal sideed qaran ku noqonaysan ayaa uu weydiinaya isagoo iska aamusay ayaa mar kale ku baraarugaya iyadoo halkii uu ka digay meel ka sii fog la joogo ummadii oo noqotay gobol gobol ka go'ay golo golo u duuday garab garab ka tagay كل لبادة دينا قف بكيس حرصتين كل كاس باو ديريا قيلة دان دير او كسو كبكبيني سوما علاي كييكو كرنب بورها با قبل قبل كدو اي قولة قولة قدو داي قرب قرب كتغي قد لبادة دينا قف بكيس حرصتين بيا قالي يومي gor la isku daray lama kala gato kala ma durmaan
مرايا وقو عن سنايا إنو اسكادا فوحي حن قلقاس ايا او هيستا امانو اساقو اسكو هانوين ايا qofayntu waa mid ka mid ah hababka ugu quruxda badan ee suugaanta wax loogu soo bandhigo wax aanan isagu aadama ahayn ba loola hadlaya qaab qofeed ama aadame hanuuniye oo meel cid la ah jaqaafinaya ayaa ku soo baxay geed aad u murugaysan oo niyad jabsan ooyaya oo kor u dhawaaqaya waa nin aad ugu nugul dhirta iyo mayeedhaanka oo dhan ah waxa uu geedkii weydiinaya waxa dhacay geedkii baa ugu jawaabaya nin yahow ma nooli meel kasta gudin baa laygu jaray weliba sharcilaan ma wax aanan ooyinba bal aduu waxuu sheeg dadkaaga shinni iska baaga muddaha ayaa uu haddana arkaya shinniyey maxaa dhacay oo aduu shaqayn lacdahay baa uu weydiinayaa haye dhirtii aan malabka ka samayn lahaa sawtaas la shitay bal dadkaaga waxuu sheeg ayay ugu jawaabaysaa shimbirkii waraaqaha u dhiibayn jiray oo la geed uu ku dego maadaama la wada shitay ayaa ay is arkayaan shimbirku si ka adag sidii geedka iyo shinnida ayaa uu la hadlaya haddii aydan dhirta dayn idinka xirka roobkoog kolka quruxdii dabeecaddu idinka dhimato ee wax soo saarkii aad nagu qabteen aad weydaan xoolihii aad haysateen waxay idiin daaqan waayeen idinka uunbay baahiye cidla idinla bixin wardadkaaga waxuu sheeg hanuuniye oo ka garaabaya hadalladaas ayaa dadkii kula soo dhex dhacaya qayladaan xooggan in aad jartaan iska daaya eh qof kastow shan geed beer dhulka waa u shacniya qurux waana shay la-aantii noloshuba shaqaynina Cause for some, it's the young life she didn't die.